Davo di acqua sul dove adesso si mi dio, quando non abbiamo con la sotto adesso scrap, sarà con pelle che farò davo, ora chi u den bigli. Rizal Wazare, Hassan Ali Khairi, io fa di Yassin, io formaggio, halka e che kena l'acta, e u badan e musuk maso, e kuhelan islam markasin, e lugu burburia mamul gavale dieda, ama mel kastu, o gadan ayad da badder, lugu semi, islam markasin, e kheb te kubat la sosa, e se che sava ahate, Rizal Wazare, Hassan Ali Khairi, o noqdo musuk maso, yahan islam markasin, o horo u shege, in e ladda, alama ya musuk maso, ayaa maamulkooda iminka waxaa la sheegay in ay yihiin rag maskaxiyan u sameynaya qaabka ay musuqmaasuq u sameeyeen. Shabakadaha magaalada Muqdisho ayaa warbaahin ayaa daba dhigatay isla markaasina xog rasmiya soo saartay. Shabakadaha warbaahinta Muqdisho oo warbixinka qortay halka uu ka yimaado kharashaadka dowladda u adeegsato duminta maamul goboleedyada iyo musuqmaasuqa dililka la luushada odayaasha dhan kasta loo adeegsado qaabka ay ku farsameeyaan. Warbaahinta Muqdisho ayaa dabagal ku sameysay halka ay ka imaato qorshaan halka ay ka imaato qarashaadka ay dowladda ku bixiso duminta maamul goboleedyada iyo laaluushka aad aadka u qaataan dadka ay siiyaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka iyo warbaahinta. Laaluushkani ayaa iminka qaybtii kooban la soo saaray, ayadoo la soo wado qaybo kale qoto dheer, isla markaasina lagu baarayo meelaha kale ay dhaqaalaha sida rasmiya ugu qaataan laaluush ahaan aan la dareemin. Sida lagu ogyahay, dowladda sanad walba waxay soo saartaa miisaaniyad oo la mariyo habraaca sharciga ah, taas oo ku qeexan hay'ad walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wixii kaga soo aada miisaaniyadda sanad laha ahaa. Warbaahinta waxay dabagal ku sameysay safarkii 2019 ee dhammaadkii ay soo dhamaaday, sida loo mariyay miisaaniyadda dowladda isla markaasina qorshaheedu soo baxday. Ra'iisul wasaaraha wuxuu si isdaba joog ah u booqan jiray bankiga dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda, isagoo kormeerayay in la iswaafajiyo lacagta la bixiyey iyo nidaamka habraaca, taasoo ay isha ku hayaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Marka aan tusaale u soo qaadanno, hay'adda miisaaniyadda qoran tahay bishii 1,40,000 oo dollarka Maraykanka ah, wasaaradda waxay ugu soo bixaysaa nidaam sax ah oo la hubiyey habraacii, balse markii ay ka soo baxdo bankiga dhexe waxaa toos u maamulayo agaasimaha guud ee NISA, sida la sheegay. Sidaasi daraaddeed, lacagaha oo ka kala imaanaya hay'adaha dowladda waxay ay kusoo shubayaan iyadoo cash ah. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, kadibna waxaa loo adeegsanayaa dano shaqsiyeed. Markii aan qiimeyn gaar ah ku sameyno hay'adda NISA lacagta soo galayso iyo tirada ciidanka ay ku kooban tahay guud ahaan, haddaba sidaan ayuu dhacaysaa. NISA waxay ka kooban tahay 2,000 oo askari, isku jirka ciidanka iyo saraakiil 743 ka mid ah waxaa mushaar siiyo M16, sidoo kale 700 ka mid ahna waxaa siiyo mishaaraad CIA ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa soo hartay 557 ruux oo intooda badan mushaar ahaan u qaata $150. Dowladda miisaaniyad ahaan waxay u ansixisay 1,400,000 oo dollarka Mareykanka ah. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi ayaa la leeyahay waxaa ku jiro kharashaad aad u fara badan, isla markaasina kow ayay ka tahay meeshaas musuqmaasuqa ay ka keenaan. Meeshaasi waxaa ka arki kartaa inuu jiro luunsasho hanti qaran ah, weliba si cilmiyaysan oo ay ka baaraan degeen wasiirka maaliyadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin. Si kastaba ha ahaatee, maskaxiyan ayay u farsameeyeen isla markaasina meel kasta oo hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida ayay khayaan u sameeyaan. Haddaba waxaa aragtaan kow tusaale qiyaas hay'adaha dowladda intooda kale sidee loo maareeyaa qarashkaas markuu bankiga ka soo baxo, ayaa layidhi. Xaqiiqdii, qarashaadkan oo sida khaldan miisaaniyadda loogu soo leexiyey ayaa lagu burburiyaa dalka, sidoo kalena qarash ay dowladda qadar bixiso ayaa iyana loo adeegsadaa burburinta maamul goboleedyada iyo qof kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo, isla markaasina tunka loogu shubaa lacag walba uu doonayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo socota baaritaan fara badan iyo hay'adaha kale ay sida dadban musuqmaasuqa ugu qaataan 3 nin ee wadanka baabi'iyey, ayaa lagu yidhi. Haddaba war saxaafadeedkaasi ama warbixintani ayaa waxaa soo qoray warbaahinada magaalada Muqdisho, isla markaasina dabagal xoogan ku sameeyey ayaan anagana soo xiganay calan sida ahaan. Halkaa naga daawanaysan waa calan sida media, fadlan nala joog.
dhinaca kale Shiinaha oo hakiyay dhismihii degada Lamu iyo sababta ka dambeysay, isla markaasina dowladda Kenya ayaa malaayiin dollar ku bixisay dhismaha degadaasi Lamu kadib markii cabsi xooggan ay soo foorsaartay. Shirkadda Shiinaha laga leeyahay ayaa hakisay howlihii dhismaha degada Lamu ee dalkaasi Kenya oo tan ugu weyn dalkaasi ilaa amar dambe la hakiyay cabsi laga qabo ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa khasaare weyn soo gaaraysa hakinta mashruucani. Ilaa 2,000 oo ka mid ah shaqaalihii dhismaha ka waday degada Lamu Port ee aadka ugu weyn ee aadkana ugu dhow xadka Soomaaliya ayaa la fasaxay oo loo diray guryahoodii sabab la xiriira dhinaca ammaanka kadib weerarkii saldhigga Mareykanka ee Bandabay. Dhismaha degadan ayaa muhiim u ahaa dhaqaalaha Kenya, iyadoo bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay Kenya dhammaystirtay wejigii koowaad ee dhismaha degada oo ay ku baxday 320 milyan oo dollarka Mareykanka. Dhismaha wejiga labaad ayaana hadda socda, islamarkaasina malaayiin dollar oo kale bixi rabtaa. Kenya ayaa doonaysa inay Lamu Port ka dhigto 32 terminal si ay ugu sara marto tartanka degadaha laga dhisayo geeska Afrika. Hase ahaatee, weerarada lama filaanka ah ee ururka Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inay caqabad ku noqoto mashruucan oo lagu dhisayo deyn laga helay hay-ado iyo dalal saaxiibla ah. Weerarkii Al-Shabaab ka fulisay saldhigga Mandabay ee dalka Kenya ayaa lagu dilay askar Mareykan ah ayaa weji cusub u yeelay amniga gobolka xeebta Lamu ee muhiimka u ah ganacsiga iyo dalxiiska dalkaasi Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa noqonaysa meel ay Lamu u ahayd meel ay malaayiin dollar ka hesho, islamarkaasina mashruucani oo ahaa mashruuc ugu weynaa geeska Afrika, islamarkaasina cabsi weyn laga qabo halkaas loo hakiyay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa ka eeday galitaankii ay Soomaaliya gashay, islamarkaasina maalmahan weerar xooggan ayaa ku socdo. Iminkana waxaaba la leeyahay mashruuci ugu weynaa dalkaasi Kenya ee ah qaybta degada ayaa la joojiyey. Halkaaniga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan la joog. Dhinaca kale, barakac xooggan oo ka socdo gobolka Lamu ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah shacabka degan gobolka Lamu ee gobol xeebeedka ku yaala dalka Kenya ayaa bilaabay inay barakaca magaalo yaryar oo ku yaala nawaaxiga Lamu. Barakacayaasha ayaa bilowday maalin kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ay weerartay saldhiggii militariga Mareykanka halkaasi oo ay ku leeyihiin halkaas oo lagu dilay 3 ka mid ah shaqaalaha Mareykanka, isla markaasina qalqal geliyay shacabkii aagaas ku noolaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka ay ku guurayaan tuulooyinka u dhowdhow garoonka diyaaradaha ee Bandabay iyagoo ka baqaya inay weeraro kale dhacaan oo in Lamu ay ka dagaalamaan ciidamada ammaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya duurka u dhow Bouni, ayaa layidhi. Canab Xaaji oo ka tirsan golaha deegaanka Lamu ayaa sheegtay inay dadka dareemayaan cabsi saa'id ah, balse waxay tilmaantay in ciidamada ammaanka ay wadaan dadaallo ku aadan sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab, ayaa layidhi. Dadku cabsi ayay qabaan, waxay ka guurayaan magaalooyinka iyagoo u guuraya tuulooyinka u dhow Lamu sida Hindi, Sinabio, Mokowe iyo Kausara. Cabsi xooggan ayaa jirto, balse amniga aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamada militariga waxay qabanayaan shaqo aad u wanaagsan, ayay tiri Master Canab. Axaddii Al-Shabaab ayaa weerartay saldhigga Mareykanka ee dowladda militariga ee Mareykanka ee ku yaala Lamu, waxayna halkaasi ku gubeen dhowr diyaaradood ka hor inta aysan isaga bixin saldhigga ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ee halkaas ay ku lahaayeen. Taliska Mareykanka ee Afrika, marka la soo gaabo loo yaqaan AFRICOM, ayaa warbixinta ay soo saartay ku sheegay in 3 qof lagu dilay saldhigga ay ahaayeen shaqaale Mareykan ah oo 2 qandaraasley, halka sidoo kalena la dhaawacay 2 qandaraasle ka ah xaaladoodana ay halis tahay, ayaa layidhi. Mid ka mid ah dadka deegaanka saldhigga la weeraray agtiisa oo deganaa oo hadda guri u guuray tuulada Hindi oo 5 kilomitir u jirta Lamu ayaa yidhi, haddii dadka ay weerari karaan, uu yidhi, militari oo ay leedahay saldhig militari oo ay leedahay dowladda ugu awoodda badan adduunka, maxaa u malayn kartaa, ayuu yidhi. Dadka caadiga ah anigoo kale iyo kuwaas aan waxba huba haysanin inay weerari karaan, way sahlan tahay, ayuu yidhi, inay annaga na dilaan, balse dadkii weeraray, yidhi, saldhig Mareykan ah uma daahayaan, ayuu yidhi. Shacab waxaa jooga, uu yidhi, saldhigga saraakiil militari, laakiin dadka soo weeraray waa og yihiin, ayuu yidhi, saraakiil joogto mar kastana way soo weerarayaan, ayuu yidhi, ma doonaysid halis macquul maahan in lagu qabto adigoo ku dhex jiro saraakiil, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Tan iyo markii Al-Shabaab weerar ka soo qaadeen Axaddii, Kenya waxay xoojisay ammaanka gudaha iyo weeraraha gobolka iyo hareeraha gobolka Lamu oo ah xuduudda la leh Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ku faantay isla markaasina sheegtay inay khasaare waaweyn gaarsiiyeen dowladda Mareykanka. Dhinaca kale,
mareekanka oo duqeyn isdaba joog ah ka wada jubbooyinka dalka soomaaliya isla markaasina doonaya meel kasta oo shabaab oo ku leh xaruma inay si ba-an u baabi'iyaan ciidamada mareykanka ayaa duqeyay goor dhaweed fariisimo al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanada caanoole ee hoostaga degmada badhaadhe ee gobolka jubbada hoose sida warka lagu sheegay sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska xoogga dalka soomaaliya ee howlgallada deegaanada jubbalaanka wada duqayntan lamid ah ayaa saraakiisha sheegeen in laga fuliyey xero ku taala degmada jamaame ee gobolka jubbada dhexe oo ay ku tababaranayeen ururka al-shabaab islamarkaasina halkaasi juf laga dhigay waxaa sidoo kale ay ciidanka duqeeyeen saldhig al-shabaab ay ku leeyihiin degmada jilib oo ka tirsan isla gobolka jubbada dhexe oo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab waxaana lagu burburiyey saldhiggii al-shabaab ee ku lahaayeen halkaasi sida saraakiisha xoogga dalka ay sheegeen islamarkaasina saraakiil badan oo ururka al-shabaab halkaasi lagu baabi'iyey gaashaale dhexe xasan maxamed ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka kumaandooska soomaaliya qeybta jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in goobaha ay duqeymuhu ka dhacday lagu gaarsiiyey al-shabaab khasaaro xooggan islamarkaasina dukum daakum laga dhigay saldhiggii iyo wixii halkaasi hanti ay ku haysteen iyo qalab ay ku haysteen duqeymaha isdaba jooga ah ee al-shabaab ay looga geystay gobollada jubbooyinka ayaa kusoo aadaya xilli saddex maraykan ah oo ku jiro askari lagu dilay weerar al-shabaab ee ku qaaday maalmo ka hor saldhig ay joogeen ciidamo maraykanka ah oo ku yaalla gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya si kastaba ha ahaatee tan iyo weerarkii Kenya ka dhacay islamarkaasina lagu baabi'iyey dad badan islamarkaasina diyaarada lagu gubay ayaa ciidamada maraykanka waxa ay bilaabeen inay weeraro cid iyo dhul ah kusoo qaadaan fariisimaha al-shabaab ay ku leeyihiin jubbooyinka iyo shabeellooyinka islamarkaasina la doonayo maalmaha soo socdo in ay si weyn u baacsadaan ciidamada al-shabaab meel kasta iyo saldhig kasta ay ku leeyihiin deegaanadaasi inay halkaasi duqeymo xoogan ka geystaan si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo dabin doonaa daawada nala joog.